رئيس وزارها مانتا وحو كغس كسو لابتي عاصمة دا مقدشو كدب سفر شقو وكتغي دولة قبلادية دا بنتلاني وقال مدوك رئيس وزارهو بغشادي سا اما سفر كيسو حوكا باللابي مغالة دا قروي وكلاكم من مددو هالكا تشوغي مدح دا دولة قبلاد كا ووهري مدحوينوه ايو مدحوينو كوحيجين كا ايو اضياشا ناقن كا بلشادة رهيد كا ايو قيبها كالدوان بلشادة rezaruhu muddadii halka joogay wuxuu ka galay wada hadal iyo wada tashiyo arrin ku saabsan doorashooyinka dalka oo ah maareegta kamidaha hadafkii koobaad ama qorshayaashii koobaad oo rezaruhu halka u tagay sidoo kale rezaruhu wuxuu safarkiisa dib ugu soo noqday galmudug oo magaalooyin dhowra oo ka bilaabay magaalada madaxda duuse mareeb kadibna caabudwaaq cadaado asagoo ku sii hakaday inta uunan caabudo gaarin hurshe kadib cadaadana uga yimid gaalkacyo oo maanta booqashadiisa ku soo gabagabeeyay intii uu muddada halka uu joogay marka laga tago wada tashiyada ku saabsan doorashooyinka iyo waxyaabaha ku saabsan uu la qaadanayay madaxda dowlad goboleedyada iyo dadka bulshada halka ku nool waxa uu u kuur galay ama uu ka qayb qaatay xaaladda nololeed iyo bulsho ee halka ka jira muddadii uu joogayna mashaariic dhowra ayuu ra'iisul wasaaruhu qaarna wax maaragtay ka qayb qaatay sida airport-ka magaalada Caawadwaaq iyo mashaariic dhowra sidoo kale ra'iisul wasaaruhu wuxuu maanta ka soo kicitimay ama ka soo baxay magaalada Gaalkacyo muddadii halka uu joogay ra'iisul wasaaruhu wuxuu iyada sidoo kale uu yeeshay kulamo wuxuu ka qayb galay munaasabado muhiim ah oo ay ka mid tahay caleema saarka golaha deegaan ee halka laga yeegleelay dhowaan ra'iisul wasaaruhu wuxuu booqday goobo kala duwan iyo isimada dhaqanka qaar ka mid ah qaarna wuxuu kula kulmay halka uu deganaa oo hoygii uu markaa ra'iisul wasaaruhu deganaa booqashada maanta waxay ku soo gabagabowday si nabada wuxuuna yimid caasimadda magaalada Muqdisho oo dib ugu soo laabtay muddo 11 casho oo safar shaqo kadib ku xirno IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking degso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking